waxa maanta siyaabo kala duwan magaalooyinka muqdisho iyo baydhabo loogu qabtay doorashada xubna ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka 12aad ee soomaaliya magaalada muqdisho waxaa ka bilaabatay doorashada kuraas ka tirsan xubnaha golaha shacabka soomaaliya gaar ahaana kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi waxaana la qabtay 3 kursi oo ay ku soo kala baxeen khadra maxamed tukaale oo heshay 100 cod kadib markii ay tanaasushay filsan jaamac oo la tartami lahayd kursiga labaad ee hoob 254 ayaa doorashadiisa la qabtay waxaana ku guuleystay axmed suge oo isaguna helay codad gaaraya 100 kadib markii uu tanaasulo musharrixii la tartamayay kursiga hoob 215 oo kamid ahaa kuraasta qabashadoodu maanta kii ugu saameynta badnaa hadalhayntiisuna muddooyinkan dambe ay tahay in laguna eedeynayay inuu qayb ka yahay kuraasta ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu xaglinayay shaqsiyaad gaara ayaa waxaa ku soo baxay senator ayuub ismaaciil yuusuf oo 40 sano ee lasoo dhaafay ahaa senator iminkana noqday xildhibaan waxaana uu helay 49 cod kadib markii uu tanaasulo musharrax axmed yuusuf bakaal dhammaan xubnaha soo baxa ayaan gelin wax tartan ah oo aada u adag taas oo meesha ka saartay xiisihii ay lahaan lahayd doorashada maanta doorashadan ayaa sii soconaysa iyadoo weli la sii wado qorshayaasha la doonayo in lagu qabto kuraas kale qabashada doorashadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo haatan dood adag ay ka dhex taagan tahay kuraasta gobollada waqooyi kadib markii dhowaan siyaasi cabdi xaashi cabdullaahi iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn hoggaanka gobollada waqooyi ay kasoo horjeesteen hannaanka loo maamulayo doorashada arrimahani waxay uga sii darayaan walaaca taatan laga muujinayo doorashooyinka soomaaliya oo dib uga dhacay waqtigii loo qorsheeyay muddo hal sanaa waxaana la isweydiinayaa sida uu xaalku noqon doono haddii mar kale sidan ay wax ku sii socdaan dhinaca kale magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya waxaa sidan oo kale lagu qabtay doorashada mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya kuwaasoo ay ku soo baxeen xubno kala duwan doorashada ka dhacday magaalada baydhabo waxaa ku soo baxay musharrixii u tagnaa kursiga tirsigiisu ee hoob 211 isxaaq maxamed mursal halka sidoo kale maxamed jaamac mursal uu ka soo baxay magaalada baydhabo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa doorashooyinka ayaa iminka u muuqata inay yihiin kuwo socda marka loo eego xilliyadii hore waxayna beesha caalamku marba marka ka dambeeya ku dardargelinaysaa dadka in ay ka shaqeeyaan howlaha la xidhiidha doorashooyinkooda oo uu tilmaamay in sumcad wanaagsan ay u tahay iidaar usmaagane wararkalaantaabka soomaaliga ah ee c b a t v muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga somalilan